wax badan oo lagu xasuusto leh siduu maanta wax u qoro ee bugaagta faraha badan leh uu ugu qoray oo kollay aniga markaa haleelsiisay inaan shahaado sharaftan usoo sameeyo ayuu xilligaasna wax u qori jiray wax kalena ma aha waxaa laga yaabaa maanta inaanay qiimo lahayn bugaagtu inaan maanta akhrisu qiimo lahayn

halkan aan doonayo inaan ku guddoonsiiyo shahaadad sharaf marka hadda wxaan doonayaa inaan nin yar ka idhaahdo oo boobe waa kuma bobe wuxuu kamid yahay mujaahidiintii halgankii muddada dheer ka soo qeyb galay ee ururkii s n m waxaana uu ka mid ahaa raggii xilliyadii ugu horreysay waktigii ugu horreeyey maxaan ku dhaha halgankaa ka soo qeyb galay wuxuu ahaa runtii halgankaa macno weyn ku leh ka qaybgalaadi aada un wanaagsan ka soo qeyb galay wax badan oo lagu xasuusto leh siduu maanta wax u qoro ee bogaagta faraha badan leh uu ugu qoray oo kollay aniga markaa ee halielsiisay inaan shahaada sharaftan usoo sameeyo ayuu xilligaasna waxu qori jiray waaxda ciidamada xoreynta taliska ciidamada ragga la shaqeeya ee howlaha kala howl geli jiray buu ahaa nin badanoo maaweelada fanaana kaftanka waxyaalahaasna aad iyo aada ugu wanaagsan buu ahaa hadda iminka intaan halkan joognay waxa uu curiyey qoraal farabadan ilaa afar iyo toban buug oo qaarkood labo jeer la daabacay ayuu hadda sameeyey waxaan filayaa qaar kalena hadda wuxuu ku hayaa qoraalkoodii in yar u bahan in idhitankii ugu dambeeyey qabyo qoraalkooda lagu sameeyo waxaahaa nin runtii haddii aan xaggaa joognana ilahay qoraalka u howl yareeyey iminkana qoraalka u howl yareeyey taariikhdana si hufan oo aan madmadowna ku jirin meer meerna ku jirin hal abuur aan saxahayna ku jirinna wuu u qoro waayada maanta rag fara badan baa nool qaar halgankii markaa isaga kasoo horreeyey baa nool qoladii aasaasayaasha ahaa ayaa nool xasan ciise jaamac baa nool maxamed xaashi cilmi baa nool maxamed xaashi aabi baa nool cabdisalaam yaasiin baa nool markaa raggaa oo dhame meelo yaryar had wa ka aloociyoda rag garanayabaa noolo taana waan ku amaanayaa inuu taariikhda si objectivea si macnale maxaankudahda ugu qoro waxaa kaloo runtii xusid mudan inaan halkan ka sheego bugaagtiisaas libraryga adduunyada ugu weyn ee maraykan ugu weyna ladhahdo american congress libraryga ayay qaar badani yaallaan si gaara waxa usii yaalla oo qoraal aqoonsina usoo qoray koobiyaalna aan ka hayno annakana uuna siiyey buuggiisii u dambeeyey ee hadda la marlabaadka la daabacay ee la yidhaahdo k t s n m liberation struggle oo la dhigay liberariga congresska yaallo waxaan anigu markaa usiinaynaa waxyaalaha qaarkood xaasid lagama noqdo waxyaalaha qaarkood lama dul warwareego taariikhda iyo dadka qeybta kuleh waxaynuu baahannahay inaynu aqoonsano inaynu ogaano haddii aynu noqonno ummad dadkeeda foolaadkihi taariikhda ay la coloobaan dee waa mishkilad dadka marka adduunyadan kale dagaaladii soo dhacay qarnigii shan iyo tobnaad iyo kii saddex iyo tobnaad iyo kii koobaad adduunka iyo kii labaad iyo halganadii adduunyada o dhan soo maray ayaa da laga hadlayo masar oo kale xiliyadii jamaal cabdinaasir iyo ay xukunada la wareegeen ilaa iyo imika taariikhda masar udub dhexaadkeedu waxa wey waa dubaad alaxraar waa raggii sameeyey inqilaabkii dhowr iyo kontonkii ay sameeyeen anwara saadaad jamaal cabdinaasir raggii noocaha ay sameeyeen ba ayaa ka jira marka waxa weye ummad kasta aasaaskeeda quruxdeeda xumaanteeda iyo wixyadoo dham waxay ku xilan yihiin taariikhdeeda mujaahidka saasaanu ugu soo samaynay shahaadaddan mujaahid aad iyo aad baad umahadsantaha tacabka ad umada gelisayna waad ku mahadsantahay ummaddana way kuugu markhaati furaysaa waxaan halkan marti ugu ugahay ugu ahay oo igu marti qaaday si uu ii guddoonsiiyo shahaadasharaf mujaahid maxamed kahin axmed oo aan muddo badan isnaqaanay xilal badan soo wada gudanay howlo badan soo wada marnay ayaa halkan igu marti qaaday si uu iiga abaal mariyo tacab badan oo aan halgankii iyo halgankii dabadiiu soo geliyey waan uga <laughs> mahad celinayaa isagana waan uga mahadnaqayaa isagana ilaahay a ka abaalmariyo inuu ii qiro inaan sidaa ahay aniguna aanu qirayo inuu kaa yahay aan sheegayay halkan ka magaadhabayo maxamedkaaha nimka ismaan lambaran anagu halgankii ka hor baanu isbaranay waan garanaya barkulantii aan isugu iban jirnay waxay ahayd halkaa hoteelka union hutel la yidhaahdo sarkaalka sahanka ee qeybta lixi labaatanaad buu ahaa markastoo aan xamar ka nimaadnaba dadka ugu horreeyaanu xogta kala qaadan jirnay si looga sheekaysto laysuna weydiiyo waxii laga yeliyay tacaddigii nidaamkii bahalka ah u geystay ummadan ayaanu iskaarki jirnay aadanshiina ka mid ah araggii kaleanu beriga ah halgankaa isku barannayab aaxaan wada joognay oo waayihii adkaa ee nololeed ee halgameed ayaanu soo wadaagnay maanta halkan waxaan u joognaa inuu abaalmarinta ay guddoonsiiyo annaguo aan ka guddoomay wax kalena ma aha waxaa laga yaabaa maanta inaanay qiimo lahayn bugaagtu inaan maanta ahrisu qiimo lahayn in waayaha dhaqaaley aanu saamaxayna dadku wada ahrisadaan ama waxay ariyaan ay wadaysdaan inaanay dadku dulqaad u lahayn inay bugaag ahriyaan laakiintii ay ka jecel yihiin daqiiqad ay tictokga daawadaan dabeedna ku qoslaan ama halkaa kaga dhargaan laakiin tii dharaar baa iman doonta qoraalkaasi uu qiimo yeelan doono oo hadalkii cabdisinimo ahaa wixii qoranbaa qurumahae muxuu hadaqaay leeyahay uumoobi doondhacdooyin badan oo gaar ahaan ku yaala dharaarana soo maray amadebrtnsrgl waa weye in aanu irno oo marag u yaallo wixii halkan ka dhacay in dadkan lagu soo duulay oo dowladdii ay dhisteen ay cashuurta siinayeen ay ka tirsanaayeen ay maganta uhayaen kusoo duushay markay u dulqaadan waayeenn ka falceliyeen taariikhdaasaa ku dugan litakuuna cibratan limanyakhshaa si ay wax ugu qaataan inta dambe dadkuna wax ugu qaataan waaanay u iloobin wixii soo maray hadduu qoraalku kooban yahay maalin buu badnaan doonaa ilaahayna maalintaaha inagu simo dadkana waxaanu xasuusaynaa inay dalkooda dadkooda iyowxii ay soo mareen iyo waxa yaalla maanta si ay u tusmaystaan oo ay tul talagal uga yeeshaan ta u taalla inay taa yeeshaan oo ay dadkaa feejigeen ee baraarugsan ahadaan maxamed kaahin mar kale ayaanu mahad celinayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ناشيونال إلكترونيكس و هويجا أجابكا إلكترونيكا ناشيونال إلكترونيكس و دوكا دوينها و هي فا فا دا شاشه دا كاموغا